كحنو بدا عستو 24 TV qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan degmada ganacsiyeedka Wajale ee gobolka Gabli oo ay horkacayaan masuuliyiinta maamulka dawladda hoose ee degmada Tog Wajale ayaa saaka subaxnimadii hore olole ballaaran ka sameeyay guud ahaan bafaras magaalaha iyo xaafadaha kala duwan ee degmada Tog Wajale waxana xusid mudan in ololahan ay si weyn uga dhex muuqdeen isla markaasina ay qayb libaax la ka qaateen shaqaalaha kala duwan ee dawladda hoose ee degmada Tog Wajale ciidamada biliska iyo qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan degmada Tog Wajale ololahan ayaa isagu socon doona muddo dhowr cisha iyadoo si isdaba joog ah ay u fulinayaan masuuliyiinta maamulka dawladda hoose ee degmada Tog Wajale waxaana ugu horeyn halkaasii ka hadlay isla markaasina faahfaahiyay ololahan ballaaran ee maanta laga sameeyay guud ahaan bafaras magaalaha iyo xaafadaha kala duwan ee degmada Tog Wajale gudoomiyaha degmada Tog Wajale Xaashim Maxamuud Cabdi gudoomiye ku xigeenka degmada Mursal Nooc Cismaan xogayaha fulinta dawladda hoose ee degmada Tog Wajale Cabdullaahi Xasan Soomaali taliyaha saldhiga degmada Tog Wajale Cabdiraxmaan Maxamed Madar iyo Dr. Mustafa oo isagu ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka masuuliyiinta halkaasii ka hadlay oo hadalkaasi kala dambeeyay ayaa waxay baaq u direen qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan degmada Tog Wajale iyagoo ugu baaqay inay si weyn uga qayb qaataan ololahan oo muddaba sii socon doona sida aad u aragtaan maanta hawlgal weyn oo xagga qashinka ayaan u galay annagoo fulinaynaa wareegtadii wasiirka halka imikaynu joognaa waa Togii ummaddu waxay caadaysatay inay Togga un wax ku shubaan maalin walba waxaanu nidhaahnaa war annaga qashinka qaadayna gurigaaga hortiisa ku xanib han xakamayna qashinka cidina dheg jala kuma siinaso maanta waxaanu iska kaashanay labadii daamoodba qolada daanta shisha xaggaa u dhammay soo xaadhay annaguna xaggaasaan soo xaadhay Togii gabigiisa waa nadiif maanta waxaanu dadweynaha ku wargelinaynaa cidda dambe qashin ku daadina se Togaayo la arko talaabo sharciga waafaqsan ma laga qaadayaa hudheelada waxaanu leenahay nin walowba bilaacad aad ka qaadid samayso ganaax bay mudanayaan ciddii ku soo daadisa ee dambe ee la arko talaabo sharciga waafaqsan ma ka qaadayna haddaanu maamulkii oo jaalanahay farxad bay noo tahay annaga oo iska kaashanayna oo iminka aanu taaganahay akabaabiga Togga annagoo taagan iminka waxaanu ku tashanay labada maamul labada magaalo ee mataanaha ah dhinaca Itoobiya iyo dhinaca Soomaaliland in waxa weeyaan iyaguna ay dhinaca ka soo galaan koonfurta annaguna aanu dhinacan ka galo Togu markaasi aanu saa ku nadiifino bilicda aan ka shaqeyno horumarka aan ka shaqeyno inaanu waxa weeye markaanu qashinka ka xadana dhir si wada jira ugu beerno ayaanu ka wada hadalay bulshada weynta reer Wajale fariintan u gaarsiinana waxa weeye inay nin qof waliba waajibaadkiisa uu qaato oo uu hortiisa nadiifiyo oo uu bilicda ka shaqeeyo oo uu damta gaarka ah ee uu leeyahay uu dhulka dhigo oo uu tacaamka ah ka shaqeeyo maamulkii Wajale hadaanu nahay shaqaalaha dawladda hoose waaxyadeega kala duwan waaxda dhulka waaxda nadaafadda iyo arrimaha bulshada waaxda cashuuraha waaxda maamulka dhammaan ciidamada nabadgelyada taraafikada laamaha dawladda oo dhan ayaa waxaanu kaambayn olole nadaafadeeda ku qaadnay guud ahaan magaalada gudaheega gaar ahaana inta Togo ama magaalada ka wajaho bulshooyinka reer Wajale yar iyo weynba aad iyo aad maanta ololahaasi magaaladu labada maalmood loo sheegayay wax u soo baxay wuu yar yahay taasina waxay muujinaysaa dareen la'aanta ay dadku ka dadan yihiin xaaladda marxaladeed ee maanta caalamku marayo waxaan leeyahay ganacsatada gaar ahaan ganacsatada walaal shilinkuna ha eegina waxba shilinka maanta shilin jiri maayo haddii caafimaad darro timaado maanta waxaanu halkan ka bilownay maamul iyo mid shaba shacab iyo maamulkiiba olole nadaafadeed oo la rabo in bulshada lagu wacyigeliyo isla markaana lagaga hortago cudurka coronavirus ee dunida aafiyey sidaas daraaddeed waxaa la isla qaatay in nadaafadda deegaanka maanta waxaanu olole lagu qaaday ciidanka booliska dowladda hoose magaalada ganacsatada dhammaan xashiishka magaalada in la yareeyo waayo caafimaad baynu ku jirnaa howlaha cudurkaasa ayaa hase laga baqayaa aad baynu hawsha looga howlgelayaa meeradan waxaan ku dardaaranaa dhammaan dadka soo saara Khadar Cabdi Cabdillaahi telefishinka caalamiga badda cas 24 TV degmada ganacsiyeedka Wajale.